فرعنا كعبان لنا أبي لحمة أبي جايمة قالوا له إنه هردوها كعاني خليني ما شيننا حسن شيخ بردي باسبور كنا مريكا اللي قد جاي بردي يوروب اللي قد جاي وصلت الله هذا وقولنا هروسعه وقالوا برهران وقالين لي الاعتراف حسن شيخ حكومته كونفورنا waxaan leeyahay xaafad kaliya tuban taniina ku mashquul ah anagu waan soconay waan tagnay horaan u marnay Somaliland dadkeed waxay soo sameeyeen dhowr iyo 30 sano dareenkayga lama cabiri karo waxa leeyahay Somaliland guul Somaliland han walaato walaaladiyaad baan dhowahay habeenkan waa habeen ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhamaantood ay sugayeen waa habeen aad iyo aad noogu weyn waa habeen qaaliya waa habeen aan helnay iftiraafkan gaadinay muddada badan waa habeen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn wana soo dhaweynaa waxaan u leenahay shacabka Somaliland farxad ha ku dabaal degaan aad baan u faraxsanahay waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga guul waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leeyahay midhahaagi baa la goosanayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay Cabdiraxmaan daacad ka soo kac fadhiga waa in qadaadweynta buufisa وانا كفر احسنها اعتراف كمان تينا الاعترافي ونين بدن سوقيني Somaliland وميدان جعلناهي waxaan leeyahay Somaliland ما شاء الله وكلا waxaan ان شاء الله والله اولا ilaahay ma qeesan سمرت Somaliland waxaan u jeednaa in sha Allah guuriyo gobonimo ilaahay waxa ka bareeyo mustaqbal wanaagsan dhalinyaradeena ilaahay inuu mustaqbal wanaagsan oo iftiimiyo guusha Somaliland ma aha waxa weligeed soo taxnay beedo la wada sugayay ilaahay wax ka bareeyo waqtiga maanta inay timaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan bariyo u diray iyo dhamaan shacabweynaha Somaliland ilaahay waxa la shacabka nagu maqan oo Somaliland guuriyo gobonimo waxa leeyahay qadar maanta ka dhayno anagu darbiyada xajiro magacaygu wareerta ku salaamay magacaygu waa dhanaaniye هذا كله لو هرجيسة مدحوني يهودان اعترافي dadkii quraanka lagu sheegay dadkii abaashada ay nabiyada ka dhigay kulkii nabiyada barakaysanaa way ka doortay dadkii nabiyada ka saxaabada ay doortay raana xaleenay kaniisiin hada ka sooka war nabiyadii ku yahay فرعنا كعبان لنا أبي لحمة أبي جايمة قالوا له إنه هردوها كعاني خليني ما شيننا حسن شيخ تبالتها على كرو قاضة الدنيا أنتي كلا ويسعتها Somaliland dadkeed waxay soo sameeyeen dhowr iyo 30 sano dareenkayga lama cabiri karo waxa leeyahay Somaliland guul Somaliland han walaato inta kale wadamada waxaan leenahay soo raaciya aqoonsigii reer Soomaaliya waxaan leenahay wadankani Soomaaliya han noqon wadanka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsiga u qira soo raaca baan leenahay inta guusha dowladda aad reer Somaliland ma hableynaya ومالي اللي بسوي من ما تبيها لما تيجي تشوف تاريخ ومالي اللي بسوي ما تأكل الحمد لله رب العالمين بالله هاي سمعنا وقولي كبنيو حتى شغل حكومته كونفورنا وحنا حافظ كلية تبان تاني نكون مشغول أنا وان الصعنا وان التجنا هرام ومرنا الحمد لله رب العالمين إلهي ما يعلم بهنا بشكل دولنا قصينا نتنياهو المريكا وكم دي هي بيش عالم كوا حلنا حكلا هرينا استبقلا كون لماذا حق مالولن أفرت سلام سمريني ما توا مالتين بس عارف وياك هذه سنة كنت كهذي يا لك هذه المرمها. Somaliland شن يصدق سنة واحد كنت هذا شيء ما توي هالشيء هي Somaliland قبل بودمي ما قبل بودمي Somaliland كرن ندم من الماسية أيينا قصدي عرّلا يراثو أو واحد كور عالم كمان وبويل Somaliland وحلينا يقول يقول منيمو صدق حسبينا وحلينا جماعة قبصة Somaliland وحسبنا جماعة قبصة لبلا ولا لا برتاش كده ليه وحلينا هاي واحد مادي أقوس في Somaliland ما ينادي ميدودا ميل وبدال بين الأسعد Somaliland قول بالله أنا فرح سنة هاي وحنو مهل عليا مكة كوباب الله سبحانه وتعالى دليرت هذه دلتي أنت ذاك الحرية بعدي إنه هاي كستمين ما أنت يلا مرة بعد
ubadkoodii ay qaadanayaan farxad waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii dalka Soomaaliland soo maray kuwii dhintana Allah u naxariisto baan leeyahay waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha maanta xilqaayada maxamed cabdilaahi ciro kaasoo isagu suurto geliyay inay Soomaaliland ay wasiyo xornimadeedii ay dib u weyday muddo ku dhow 6 sano waxaan leeyahay markaa dalkayga bulshada Soomaaliland ilaahay ay noo adkeeyo nabadgelyadeena waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin idinkuna walaal horiyaan xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland in anigu ka mid ahay ee farxadda isku soo baxay maanta habeenkan laytil qadarka ee qarannimadeedii iyo jumhuuriyadda Soomaaliland ixtiraafkeedii dabaaldegaanu isku soo baxnay waxa kale aan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland oo runtii isaga laftigiisu himilada maanta aanu gacanta ku hayno madaxweynaha iyagoo hormood noogu ahaa waxaan halkan si gaar ah u salaamaynaa dawladaha ku dhiiraday inay ixtiraafaan oo ugu horreysay dawladda Israa'iil dawladda Imaaraadka Mareykanka dhammaan dawladaha jaarkeega ee runtii ixtiraafkeega hogaaminaya oo halkan iyagana ka ambalyeynayno waxaan maanta u sheegaynaa caalamka inaanu nahay dawlad qaniya oo soo jireena oo runtii macaamilo leh oo macdanteedu gudaha iyo badda gudaha ay jiifto waxaan leenahay jumhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato jumhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato jumhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato madaxweynuhu ha noolaado qaranka uu gaarsan yahay dabaaldegga waan maanta quraha ma ahayn hore horeba waan ogaa baladii baasaboorkeena Mareykan la gedegay baladii Yurub la gedegay oo sidaa loo eego goolay haru soco qofaan bar horaan ogaa in la ictiraaf koowde ictiraafkuna maanta waa hortay waa hortii dabaaldegina dee uu bilaabma sidaas ku bilaabmay way ku soconaysaa yaa ambal yabaan la Soomaaliland عاوة بحجرة هاي حالك من حسني بركة عاوة واحد كم حسني اعتراف سوالن وي سوالن محلضي سوالن فضل سوالن حنبلي إذا حلو محلضي إذا حلو ولا بليسة waxaan aad ula qaadanayaa farxadda reer Soomaaliland waxaanan taaganahay oo leeyahay aabayaashay maxsuulkii ay u soo dagaalameen maantan taaganahay hambalyo baan leeyahay reer Soomaaliland waa gaadheen hadafkiini waxa inoogu xiga sideen uga socon lahayn sideen nabadda u ilaashan lahayn waxa inoogu xiga waddankeena sideen u ilaashan lahayn hal mid oo baraarujinaya reer Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa in nabadda ka shaqeeyaan inay waddankooda ilaashadaan inaan laynoo soo dhex qaadin farxadda aynu ku jirnay reereynta insha Allah